سياسي عبد الرشيد جامع يوسف علي او كميدا سياسيين تعشبيغا معارضك وضني او مانتا وريسي قارة تلفيشن كيستار كسيناي مقالات هرقيسة ايان او غورين وحان وحكوي ديني قوان كي اي مالنمضي شلي توسو سارين عشبي يدا وعيد ايو كلمية وعانو رشيد جامع داري او كهلا يا او يري رتي قوان كاسي شلي تو وحانوار كا قوان لغو دك دكي دموقراطية دي إيه جيد سعود كي دموقراطية دينا لانتاليا ولما حسبي أين يلاحظان سو ساران قطبا وقارا دي وحنو ملايني يا إيني تهي سيدان وشاقين لانتال كو يميد جيد سعود كي دموقراطية دي جمهوري دي سومال لان لغو تماني وحالي كولكا أرين تاسي arin laga fiirsaday hayd geesta kale siyaasi rashid jaamac dhari oo aan weydiyay hadal u maalin dhaweeyto madaxweynaha somaliland uu jeediyo ku saabsanayd markab shidaal oo laga leeyahay somaliland oo hore ugu hadlay siyaasigaasi halka uu ku dambeeyay ayaa waxa uu kaga jawaabay arinta marka sidan u idhi ma yahayn markab waxa ahayd sidaalkii hore ee xumaay ee la keenay oo kulka sidii la wado ogaa rirsi ay ahayd fiktamkii loogu qabsaday tan dambe waxa weeye shirkadda waxaa kaga xadhibnaa dalka imaaraadka isku taga carabta markab shidaal sida ayaa muddo 8 bilood ah kaga xadhibnaa arrinta waxa galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si xilkasnimaana u maareeyay markabkii shidaalka siday ee maxkamaddu ku socotay ee xukunku ka dhacay ee u gurmaday sidii shirkadda muwaadinka ah loogu soo dayn lahaa runtii si xilkasnimaana u galay markabkiina uu ku soo wajahan yahay ilaa biri ilaa saad dambe dalka intaasi waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha waxa kale oo ii farxada inuu hadalkaygii ka dambeeyey maaraynta madaxweynuhu aradada fayoobi waxay faraysaa in waxa dowladda lagu dhaliilayay jirana la sheego waxay shacabigeeda u qabatay markabka 4 milyan oo shidaal ah saara waa la soo daayay wuu soo wajahay waa ka mahadcelinayaa mar labaad xamse jaamac xuseen xamse oo star tv hargeysa